kulanti wanaagsan daawadayaala halkani waa fagaara t v kusoo dhawaada baahinta xilligan qodobada ugu waaweyn daawadayaalna waxaa qeyb da wa ka ah wararkii ugu dambeeyey dowladda masar oo ciidankii ugu cuslaa ka dejisay gudaha soomaaliya iyo saraakiisha hogaamin doonta howlgalka ciidanka admis ee qeybta ay ka noqon doonta masar oo ka dega magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyey ethoobiya oo xaalad adag gashay abiy axmed oo ku jah wareera tallaabooyinka degdega ee soomaaliya u qaaday difaac abaddeeda iyo wararkii ugu dambeeyey go-aankii turkiga uu qaato oo mar kale waagu ku beriyey somalilan waxaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa xaaladda gobolka oo meel xasaasiya maraysa iyo masar oo qaadata go-aano waaweyn iyo saldhigyo milatary oo ay ka heshay saddex gobol oo xiligan ay ethoobiya u aragtay khatar weyn waxaan halkan ku falaqayn doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo fila soomaaliya oo go-aan culus ka qaadata guud ahaanba in dalka laga saaro ciidanka etoobia oo diyaar garooba qodobada iyo kuwo kala qortan ayy qayb ka noqonaynbaahintenadagdyawaxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale ana gudagalno ku berbogany saaxiifada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar warbixino iyo dhacdooyinka arimaha soomaalida iyo caalamka kala quseeyan halkan ku baahin aanku bilowno dowladda masar oo xilligan khilaaf baaxad loo xooggan kala dhexeeya dhankeeda itoobiya ayaa qaaday tillaabooyin degdeg oo mar kale xukuumadda addi sababa jaah waraer culus ku abuuray kadib markii ciidankii ugu badnaa usoo dirta soomaaliya masar ayaa ahay dowladdii koowaad ee aqbasho inay qayb ka noqota howlgalka cusub ee ciidamada ee soomaaliya beddelaya admis ee midowga afrika taas oo itoobiya ay si weyn ugu jaah wareertay waxa ay xilligan masar ka damaacinayso go-aan qaraar lam si goa oo lamida midka masar ay qaadaayo dowladda soomaaliya hore u qaadata iyadoo sheegta in laga fiirsan doono guud ahaanba kasi mid ahaanshaha ciidanka admis markay wakhtigooda dhammaadaan in ethoobia qayb ka noqoto elooxog ogaal ayaa shaaca ka qaadain go-aanadan qaraar ee mar kale dowladda masar in ka badan toban kun oo ciidamada ee masaarida ay kaga dejinaysa gobolada dalka inay yihiin kuwo lagu talagalay qaybka noqoshada howlgalka ee ciidamada admis bedelaya e midowda africa iyo sidoo kale in ay soomaaliya saldhigyo baaxadloo militari ay ka hesha si gaarana ay xiligan adanaheeda ee khatarta u aragta etoobiya ay soomaaliya ka dhex fuliso iloxog ogaal ayaa xaqiijiyey heshiiskii madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale dheggiisa dalka eemasar cabdifital asiis ay wada gaareen inay qayb ka aheed qaaditaanka go-aanno iyo tillaabooyin midaysano lagu wajahayo etoobiya si mar kale neefta lagu dhejiyey abiy axmed hogaamiyaha xalalaystay biyaha iyo badda soomaaliya duullaan qayaxanna ku qaaday balse haatan u tabar waaye si go-aan adagana mar kalee dowlada turkiga usoo gabagabaysa damaacigiisa ayaa wajahaya xaalado adag masar ayaa saddex saligoo xogan ka heli doonta mid ka mida koonfurta soomaaliya bartamaha dalka iyo gobolada waqooyitan ayaana ka dhigan inay taha katar weyn oo toobia wajahaso mar kalexaalada tobi iyo masar ayaa meel qaraar marayso marka loo eego kumilitaanka arimaha guud iyo dhinacyadan goobahaisku hayaansraajiyada ah taas oo ka dhigan in dowlada federaalkee soomaaliya fursad weyn u tahay saraakiishii ugu badneed ayaa la xaqiijiyey in magaalada muqdisho ay gaareen iyagoo kulamo la qaata madaxda ugu saraysa hay-adaha amniga soomaaliya kalana hadla saddex qodob oo tan koowaad ay tahay in loo calaamadeeyo goobaha ciidamadooda ay saldhigan doonaan maadaaba ciidamadan ay wehli doonaan ciidamo kale oo dawlada soomaaliya ay ka cosato oo qayb ka noqonaya difaaca biyaha soomaaliya iskuday walba etoobiya xilligan laga filan karo sidoo kale masar ayaa horey dawladda soomaaliya kaga cusata inay ka hesha saldhigyo militari oo iyada u gaara marka laga soo taga ciidanka midowda afrika qaybta ka noqonayo ee nabad ilaalinta soomaaliya lagu soo dirayo tan ayay dowlada aqbashay saraakiishan ayaana waxaay kala hadleen madaxda ugu sarayso hay-adaha amniga soomaaliya qayba ka mid ah mas-uuliyiinta kale ee dowladda amba qaaditaanka go-aanada masiiriga e labada dal ay wada gaareen dhanka kale xog hordhac oo laga helay inay ciidanka itoobiya kasii mid ahaanayaan howlgalka cusub ayaa la xaqiijin dowladda federaalk ee soomaaliya ay qortay warqad xasaasi oo guud ahaanba aan lagu dalbanayn inay ciidanka etoobiya ee soomaaliya sii joogaan dowlada soomaaliya ayaa qaaxda in itoobiya ku baalmarta ama ay ku gacanseyrtay guud ahaanba deris wanaaggii wada noolaashaha nabadda in la ilaaliyo sidaa daraaddeedna ay go-aan ka gaari doonta dowladda federaalk soomaaliya dowladaha iyada ay cosanayso jabuuti iyo masar ayaa kasoo jawaaba codsiga howlgalladani inay qayb ka noqdaan tan ayaana ka dhigan ina etoobiya xiligan jah wareer culus kusugan tahay ra-isul wasaaraha dalka itoobiya abiy axmed oo horay ugu kufay dhaqangelinta iskudayadiisii iyo qorsho walba oo xasaasiya oo ku hirgelin lahaa aragtida ah somalilan iyo etoobiya ayaa heshiis wada gaarayah ayaa markaan si toos u xaqiiqsaday in looga adkaada dagaalkii diblomaasiyadeed iyo kii gobolkaba soomaaliyana ay gulo waaweyn ka gaartay xukuumadda adisababa ayaa etoobiya mar kale waxay gudbisay cosi ah turkiga in soomaaliya ay kala hadlayso inay siisa maran biyood ama goob dakadah taasi oo ka dhigan inay guud ahaanbabaabiinaysa heshiis beneedka ee la gashay maamulka gobollada waqooyi ee igu sheegtay inay aqoonsanayso balise dowladda federaalk ee soomaaliya dagaal xooggan ka gasho albaabada logu laabayo iskudayga xabashada xilligan ay ku xalaalaysanaysa qaybo ka mid a dalkeenna arrintan ayaa mid xasaasi oo hadalhaynteeda ay taagan tahay soomaaliya ayaana gulo waaweyn ka gaartay markaanuu aadna ciidamada dowladda masar in ka badan shan iyo toban kun oo ciidanka masaaridaadii aya gudaha usoo geli doona maalmaha iyo saacadaha soo aadan magaalada muqdisho iyo gobollada qaar dalka iyagoo saraakiisha hogaamin lahaa ka dega caasimadda dhawanayeed markii wasiirka arrimaha dibadda dalka masar uu si qayaxan u sheegay in difaaca soomaaliya iyo madax banaanadeeda ay tahay mid muqadis oo lama taabtaan ah si weyna ay masar uga walaacsantahay xaalada hubinti la-aanta ee gobolka etoobiya ay gelisay kadib markii midnimada soomaaliya madax banaanadeeda ay faragelisooo maamul ay heegtaiqonmamaaxaanamumll kdisagoblaawqooyim aniwaxamuuqataitoobiamarkaan a dhankeedaxaalad adag oo jahwareera lugaha la gashay taasioa gu wacan tahay sadex tilaabood oo degdeg oo la qaaday agaadiblomasiyaeed e goblo lagu jabiyab amed mar kalena jilbaha dhulka lagu dhuftaisagoo sitoosisugu dhiibay xaasan sheek maxamuud ciidamada masaarida ay gudaha soomaaliya soo galayo oo masar ooay si weyn isku hayaan etoobiya tanina waxay ka dhigan tahay mid mar kale xaaladda quusku ah itoobiya waa tilaabada saddexaad ee inay soomaaliya ka baaraan degayso qorshaha guud ahaanba looga reebi lahaa howlgalka midooda afrika ee cusub ciidamada etoobiyaanka kadib markii la sheega in dhammaanba ay baalmartay sharciga iyo qaanuunka caalamiga ah iyo diris wanaagga iyo mid ka xaduudaha intaba tani ayaa ah midda ugu badan ee abi axmed uu ladaa ladhacayo ilaa yaa haatanna uusan dhaqan gelin taasoo u muuqata in uu fashal kusoo dhammaaday iskuday walba oo xilligan ee xukuumadda abdisababa ay waday oo ay doonaysay in duufaanada iyo hiraerka adag ee kusoo wajahanay ka hor tagto madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta sare ee dowladda ayaa la xaqiijiyey in dhowaan shirka mar kale dowlada mas ee cilaamisa turkiga ee soomaaliya etoobiya lagu dhexdhexaadinayo inay go-aano culus ka qaadanayeen uo ah inaysan marrabo soomaaliya madax banaanadeeda iyo qaranimada dal een lagorgortan laga geli doonin itoobiyana haddii wadada ee deris wanaagga ama ganacsiga wax wadaqabsiga ay kusoo dhacdo ay dowlada ka baarandegeysa halka ay bad kasii karta ama dekad goob ay ka dhisato oo xiiga a maalgelinku samysa xukuumada adisababa wararkii ugu dambeeyey xiisada biyaha badacasiwuli ay taaganta doodeeda ina gudaha masar soomaliausoo gashana waa mid markaa naxdin weynku ah xukuumada adisababa oo xiigan laqiwanoqotay hogaamiyaha ee dalka itoobia abi axmed oo lagu hedeeyy siyaasad xumo gobolka ah iyo yeah e mid uu dhaqaaji yahay arintaani ayaa u muuqata in looga guuleysta guud ahaanba wax walba oo iskudegiisu ahaa iyo qorshihii gulifkiisi ahaa inu somaia dulaan ku qaada biyheeda maamusmlil ee gobolada waqooyi ila haatan dhankiisa wax wara kama soo saareen arinta xasaasiga iyo ina etoobiya ka noqoto go-aankai halista madax bannaanada soomaaliya ku ahaa tanina waa mid dhabarka ka tooganaysa riyo walba abii axmed uu bulshada degaanadaas u sheegay ama ololaha doorashadiisa mar kala dubu soo noqoshadiisa qaybka ahayd tan ayaana ah mid albaabada uga soo xiray xaasan sheekh maxamuud kadib dagaal diblomaasiyadeed oo baaxad lah oo labada daldh dhex maray dowlado badanna ay soomaaliya si xooggan ula safteen oo difaaceen madax banaanideeda guud ahaan akhbaaraadka xilligan waa naga hintaa dib intaa u kulmi doono khayaaray nabadgelya muuqaalkan sheer garay saaxiibadeeda gaarsi aragtidaadana waa muhiim falad ayaad nagu reebi kartaa nabadgelyo